kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxa kamida ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo oo ka hortagay weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Soomaaliland madaafii ciidamada SNM ay kusoo garaaceen duleedka magaalada la saacanood goobihii waxbarashada ee magaalada la saacanood oo isku bedelay fasallo lagu baro shacabka SSC qaatumo sidii ay isku difaaci lahaayeen iyo waliba sidoo kale sida loo rido qoryaha kala duwan ee lagu dagaalamo beelweynta Wacays Cabdulle oo xoolo ugu deeqay halganka SSC qaatumo sidoo kalena boogaadiyay halganka ciidamada xaq u dirirka ee SSC qaatumo wacadna ku maray in Muuse Biixi ciidamadiisa oo habar jeclo u badan xabad looga saari doono goojacade qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan daawaday hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga maqlayaa jugta rasaas culus oo halkaasii ay ka ridayaan ciidanka maamulka Soomaaliland iyadoo sidoo kale ay rasaas kale ugu jawaabayaan ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo balse waxa fashiliyay oo jilibka u dhigay ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo iyadoo dib loogu celiyay godka goojacade ciidanka maamulka Soomaaliland duleedka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa saacadihii ugu dambeeyay ku soo dhacay madaafii ay meel fog ka soo tuurayaan ciidanka maamulka Soomaaliland kuwaasi oo looga adkaaday magaalada Laascaanood dagaalkii ka dhacay iyadoo haatan duleedka magaalada waa godka goojacade kaliya ay ku urursan yihiin dhinaca kale goobihii waxbarashada ee magaalada Laascaanood ayaa haatan isku bedelay fasallo lagu barto hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dagaalka ka dhanka ciidanka maamulka Soomaaliland sidii loogu guuleysan lahaa hoggaanka ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ayaana uu istaagay sidii ay u bari lahaayeen qoryaha fudfudud qoryaha culus iyo weliba sidoo kale sida rasaasta loo rido waxaana la barayaa cilmigani la xiriiro qaabka loo dagaalamo jamaahiirta iyo guud ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood waxbarashada hubka noocyadiisa kala duwan ee loo bilaabay dhalinyarada ayaa ku soo beegmaysa iyada oo uu ku dhawaaqay garaadka guud ee SSC qaatumo in hadda kadib aysan waxba la hari doonin shacabka SSC qaatumo oo ay ka saari doonaan ciidanka maamulka Soomaaliland dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobollada SSC qaatumo garaadka ayaa sheegay in SSC qaatumo aysan wada deeqin beelaha leh dhulkaasi iyo weliba sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq beelaha SSC qaatumo ayaana xoojiyay taageerada ay u fidinayaan ciidamada xaq u dirirka ee SSC qaatumo iyadoo beelaha SSC qaatumo ay horey u ballan qaadeen inay xaraga dagaalami doonaan beelweynta Wacays Cabdulle ugaariyahan ayaa waxay soo gaarsiisay magaalada Laascaanood ciidan iyo weliba sidoo kale calaf calafkani ayaa ah deeq xoolo saad iyo weliba daawo isugu jirto oo ay ku xoojinayaan halganka SSC qaatumo xoolahani ayaa waxaa odayaal dhaqameedka beesha Wacays Cabdulle ay ku wareejiyeen guddiga 33 ee SSC qaatumo xoolaha ayaa waxay sheegeen odayaasha inay isugu jiraan geel dhan 40 halaad ari ilaa 200 ah gaari biyo ah iyo weliba sidoo kale 2 gawaari oo cunno ay ku jiraan odayaasha ayaa sheegeen Muuse Biixi uu diiday inuu ka baxo dhulka SSC qaatumo balse xabad looga saari doono halka goojacade la yiraahdo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamadiisa sidoo kalena ilaa deegaanada SSC qaatumo ay ka baxayaan ciidanka Soomaaliland uu sii soconayo dagaalka iyo halganka ay wadaan ciidanka xaq u dirirka iyo dadka deegaanka ee SSC qaatumo annagoo ah oo aan oday u ahay beesha Wacays Cabdulle waxaan halkan ku wadnaa xoolo loogu talagalay halganka Laascaanood ee xoolahaas waa 40 geela 200 ariya 2 gaari oo raashina gaari biyaa
حولها سوى حولها أي كمذا ككوان أفرتن كي أورنا قاريا سيساريني راشن كي يبيهن اللبا قاريا هلكا تاقن بيساريني واربحن تيدوار خير كآن لهاي وعيس عبد الله كسو قوحي وحانو كنمد عيدا آدو بغانو جوغا آنو كنمد فريسين كتوكرق إيه بلاد عدو قوينة قوها يستي مانتا إن بغان بالا سواد هي مو سوكا مو سوكا مو سوكا ديدي وغير اللي يهدو موسى سودي وحوان تري محمد صوداف يالي مايو ورهلغا سو سارو موسى وهلغا سارا يا ميشا كعدن بي يا دين دن بي لغولا نقون ماي يا مري عرس تاو كياني يا حبر شعلاو بغان يا مدقان هان تيسو حقنو وحوان يا مالين سو هم ايو ايه كان ايو دقان كان انو دع الكيسكو هينو خقلي حوان مغلي ايو حبان مقام دي حيان داتك دقان كا دقان كا داتك عرور تو دي عيدن كو دي عود كو دي حبت دي واتن اف بيان انا لكولا شورا كاين ماي حبت با نو دحي سميد مي ترى يمد مجالي توقف انا لو حان نكون سوك عاي بيش وعيس عبدلي خلينا حولاها واوكيني هذا نواه والله كونه واخو نقونينا وحنا مهما باشي سيساني تاريخ بين نقونيسا دارود اسماعيل دروك سيعيبسي يا دارود اسماعيل هي دروك سيعيبسي تاريخ دا ساكرتي تاني لو واتين لبعد يا دارود اسماعيل هي دروك سيعيبسي تي لبعد واتن نكسي ما سعان الله هذا يشاء أنك ماها نكسي عان الله هذا يشاء أنا معها أول اللي واشوقني هاتنا واشوقني هاتنا معها ويا صدح بالوضع بحركة بيحي شدي سفليا وودا ذاكريا عين ملك الويني وحاوي يدقال شني كان داعدو أهين ولو بحان ساهو ولو بحان ساهو وحبانو نيري حبالي يري نكان داعدو أهين وحبالي يري وحبالي يري شي كاريا شي كسو دوالة شي هذا شوه أذرة وحلال يجري وحلال يجري لذي سنة هو عاي دورة هذو سنة هو الله كبهن أنا أقول سيدا أيو ذلك سنبانو ودنا هدانو بيش وعيس عبد الله نهاي مسلا إسلام كأيو قد إذا إيو هرسي إيو إيرينك جالا كو هاسي سو أرورك إيرا يوم كيو سو أرورك واحد يولو ويسكوكي شغل من إيسا تنسو عطو هرين الله هو دعضي هاد ديرنا دول بحان تيي هرتي بواكو بلامين تاهل كاو دافي مايو هاد الكلاة شري وين أقرأ صوفي wuxuu dagaalka ninna buushu ku galaya ninna hilib geelbu ku galaya waa hilibkii geelo sidii buu soconaya waana socon doonaa sidii buu u soconaya waxa yimid sidan kale odayaashu hadleen kuwana waa yimaadeen kuwana waa ka soo horeeyeen kuwa kale oo muglina waa ka dambayn doonaan dadka gobolada soolsanaag iyo cayn waa salaaman yihiin meeshan waxaanu nimi goobta tan beesha wacays cabdulle in xoolihii ay halganka u keeneen in aanu kaga gudoono waana kaga gudoonay caaqilkaana ka warbixiyay Cabdirashiid Cabdi baa ka warbixiyay caaqilkiina waa kan hawshan isaga hoggaaminayay iyo odayaashiisa dhalinyaradii haweenkii dadkii ningarboodka u ahaa beesha oo dhan ayaa hawshan waday aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanyihiin waana u ducaynaynaa wax wanaagsan oo aan hore loo qaban bay qabteen raashinkii bay keeneen biyihii bay keeneen geelii bay keeneen arigii bay keeneen haddana inay keenayaan bay ballan qaadeen aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Allaha barakeeyo meel banaaneed bay soo buuxiyeen si sharaf leh bay yeeleen ducaanu ugu bedelaynaa anakuna shaqada wanaagsan ay qabteen dad iyo duyaba Allah idin barakeeyo dad iyo duyaba Allah idin barakeeyo wax wanaagsan baa nala qabateen waa nala halganteen way iskaaya dhinac taagteen ciidankii baa jooga isla oo laba iyo saddex jeerba la keenay wixii dambena waa la keenayaa Allah idin barakeeyo guul baynu wada rajeynaynaa kulligeen Allah waliyahay baa mahad leh Allah raxmaanka halkan isugu keenay baynu mahad celinaynaa waxaynu kala joognaa xilli kulul oo qoraxda kulushahay insha Allah khayr baynu wala kulusoo raxmad baynu Ilaahay ka dhowreynaa waa sax caalamka oo dhan deeqda oo aan dhibaato lahayn dheef aynu ka helo baynu Ilaahay ka baryaynaa beesha Wacays Cabdille ayaa waxay keentay xoolahan oo ay u keeneen dadka gobolada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xaq u dirirka ee jihada ku jira ciidamada qalabka sida ayay u keenan xoolahan xoolahan waa xoolo ma sha Allah geel iyo ariba way leeyihiin
راشن كي باشرة بيه باشرة بيشو عيس عبد الله الله بركيو أجب عيدن كي عارف كي ويسور رعية وحي لوجا بحنا ودم يسترن بيهرنا وكينين هذا نوا كين هذا نوا كنو هذا هو كنو غنيا إلى هبا مهل بيشا ومهد علينا إلى هبا بركيو وانود عيننا إلى أنا جاي يو بيشا وحنا كمان تودني باور تاس وسيد حارة راشن يو بيو حالا هستی و هر یکو هریان ما ها کوچکتر بیان نگون میان، انشالله تعالا هذل کی گرد که گرد صافه ویری، هنو خدا گالا می دونا، هیلی بیانو، بانو دباین دونا، این ترین نگه نوریه، اما نه فعلا نور نوریه، دگر کامره من اینا چوچینو، و خود من اینا، و خود او عمینا، و حویه، یلا آنو میش آنو فرمن گرسینو، هدیه های دم کردگو. ما تشوقي إنه ما تشوقينا إنه دجالك موسى يرجع معايا هيتا وكامر غاتو هل كان عروت طيار خصو جراي معايا هيتا كرين كسيه كرين كدرجة سويسية معايا هيتا هل كان خصو جراي هدي له هاي مو أنا قاعد درجة سنة إنه حي أنا درجة أنا ما نستعمله وحي بانه هدي له هاي دمو ليش أنا ربنا جرسينا إذا كان دجالك معايا هيتا حوارها أنا هدي له هاي دم كردو هدرنا بابورتنا وانا قاعد سادة قوة كبرنا بيسوها ردون تهدي له هاي دمو حالها سیستم این تداخل خصوصی داره ایوس عناهیم به ایوس عن دانان عید کشور رو باهن تا اما هرتیان و هر گو باقیه. هل کن که واین این لباس برنا نمک کنیم تا این هر ایسوع اگر نه به ایسوع فردی نی یا این نانس اگر مایه های توی حواهی لب اسبوع عصاص حرام بله بیش از آن شی توقع عش عصاص عبا نمک واین اینو کل علف قدر نه دیره. یا عقاش بیش و عیس عبدالله آکیانه حالها قربت که کیو گو ریان ماه کیو گو دبیان ماه واسع عنا یا سیدی و شی گو دبیه دیگر می‌دو. آن نگو آه تاني يا شعي إذا ما ده هجامين يا قبل هذا إس سي تاني وحويه أولي بخاصهان كوت هذا اللي بيتمناد قبل هذا إس سي وحلا يا هذا الكو حكومة روسية هذا الكو ورحمة أنو تاجنا هاي سيد عقاشة ولا ياشة قدومي هذا ماذا سوى أي شيء حكومة روسية هاي تعال كاسان كنا في وحني الكو دريا موسى بيحي يحوى جمل ليشيات كهرجة أو ماشى كوسه وروي معوس ليه أو مريه وسه قدوية هرنا وسون غنا هذنا وسركنا إن شاء الله تعالى أنت يروى أي دكسنا يانا ونا ون ابنه وحوي تكون وكلا دماينا وانا وانا كلا بغورنا وح كسوا دعنا وح أول وان أتولنا وح نسلها وبالهرجة أنت يروى هذا إني تجان لكن هذا نيب تود بيسويه سلام عليكم وحوي أنا وحنا هين داد کیشان یه توان کسان هلگ بود تگنه، خاتم داره، این مرس تگن، و حالا دور اینه ما داره ایلهای داد کی کل دغدغشیه، و محیط های تو هلگن لگلای نیمان که این لاسارو دک دک لاسارو، هدای دلت هایی هدای دبته هایی هدای حالت هایی دیار بانولانه، لکن نیمان که آن لگا سارو دک دک لاسارو. إذا ماذا قلب كسيده أرتوينه تذكر سويمي مقبل بواحد ويد كبرينا إني ما نك هل كاتاجن أو محيا هاي توي نن نرشة بلا آدم كآد علي الرواية إلا صاروا بأن أتصرنا السلام عليكم ودهان داود يالن تاسيانو كسو جبجبيني نام موقال كان هديات كل عصب تهاي channel كان سبسكرايب صار موقال كان لايك صار سي صاحب بدن وقار وأنا مهسنتهين